magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxil waxa maanta si weyn ay isugu soo baxeen shacabka ku dhaqan iyo mas-uuliyiinta hay'adaha dawladda ee kala duwani dabaaldega xuska 18 May iyadoo guud ahaan magaalada berberana ilaa xalay laga dareemayay u diyaar garowga xuskaasi saaka subaxnimadii hore ayaa fagaarayaasha waaweyn ee magaalada berbera waxaa socod luga ku maraayay guud ahaan hay'adaha dawladda ee kala duwan iyo shaqaalahooda iyo weliba shacabweynaha magaalada berbera iyo ururada bulshada iyadoona ay gabagabadii isugu soo biyo shubteen fagaaraha cusub ee loogu talagalay in maalmaha noocan ah ee xusaska ama munaasabadaha lagala hadlo dadweynaha magaalada berbera waxaana kala soo qayb galay dadweynaha berbera xuskani 18 May mas-uuliyiin sare oo ka socday xukuumadda sare ee somaliland kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda somaliland sacad cali shire iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee qeybta amniga cabdilaahi xuseen aw maxamed sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi socod gaardiyo ku soo maray ciidamada kala duwan ee somaliland kuwaasoo ay ka mid yihiin ciidamada booliska milatariga iyo weliba ciidamada badda iyo sidoo kale ciidanka damdamiska ee magaalada berbera kadib dabaaldegaasi ayaa waxaa fagaarahaasi shacabweynaha magaalada berbera kala hadlay madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xuskaasi kasoo qayb galay iyagoona shacabweynaha berbera ugu hambalyeeyay xuskani isla markaana ugu baaqay inay si weyn u muujiyaan maalintan qaran ee somaliland gaarka ay u tahay maalintaaynu halkan u taaganahay isugu nimid midaynu isaga sheekaynayno ma aha waa midaynu 30 sano maalin walba maalintoo kale xusaynay sidaa daraaddeed maalin walba isxasuusin iyo adkayn iyo inaynu guntinta sii gejino ayuubay naga tahay ee wax cusub isu sheegi mayno waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa bulshaweynta gobolka saaxil dhammaan todobada degmada iyo degmada magaalo madax baahba sida wanaagsan ee looga qabtay xafladan ama looga dabaaldegay waxaan si gaara u salaamayaa shacbiga magaalada berbera gaar ahaan dhallinyarada dugsiyada iyo jaamacadaha waxaan idin leeyahay waa maalintiinni jasaa kallah cid looga mahadnaqayaa ma jirto waxa aynu haysanno waa tii aynu ku hantinay waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta gobolka saaxil aad baa ugu mahadsantii sida weyn ee u weynaysay maalintan waxaan idin leeyahay hambalyo hambalyo ilaahay amniga aynu adkeeyo ilaahay xuska xuskan xuska ku-xiga inagoo nabad qabnaa amniga barwaaqaysan ilaahay nu gaadhsiiyo qarannimadeedii qarannimadeedii way taabo qaaday way taabo gashay hore u socotaa maalinba maalinta ka dambaysa xubin baa inagu sii kordhaysaa khayr baan u rajaynayaa ilaahay amniga aynu adkeeyo yaal moraal jabin horaynu u soconaynaa amnigeenaynu ilaashanaynaa qarannimadeedaynu ilaashanaynaa maanta waa maalintii qarannimada waa maalintii qarannimada la muujinayay waa maalintii aynu gacmaha isqabsanaynay waa maalintii aynu uryandiirkeed ahayn inaan hudaha u mahad noqdo waa mid inagu waajiba weyey waayo wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam ninka nabad ku seexda ee maalinta uu cuno haysta iyo habeenka nabadgelyo ku seexda masaajidka nabadgelyo ku taga adduunka wuxuu kama badana marka nabad baynu haysanaa ilaahay baynu adkeeyay waxaan leeyay maanta waa maalin qaran waa maalin aad iyo aad u weyn maalintii aad meeshan masaajidku ka dhacaysay iyo maanta dhig bay kaa u dhexaysaa iyo ii muuqataanaya waxaa laga yaabaa inuu inayaan joogin maalinta laakiin maalintaasaan garanaya anu sidahay iyo maanta sidaa tahay oo wax ilaahay noogu maanta wey maanta waa maalin qiimo weyn leh waa maalinta aynu aad u horeynay waa maalintii aynu rasoo noqonay barnimadii aynu kuoroolanay waa maalin tacab badan ku baxay waa maalin dhiig badan ku baxay waa maalin u baahan inaynu mar walba weynayno oo aynu ilaalino walaalayaal maanta halkaa waxaynu kusoo gaadhnay horumarka waa nabadda iyo mungaranaysa ismaqalka iyo tanaasulka ayaynu halkaa kusoo gaadhnay waxaan hambalyaalkan uga dirayaa dhammaan ummadda jamhuuriyadda somaliland oo muujiyey sanad gurada COVID-19aad inay tahay somaliland dal madax bannaan oo aan marnaba dib ugu noqonayn midowgii hore ee soomaaliyeed
waxay ka dhigan tahay baad aad u weyn oo loo jeedinayo dhammaan caalamka inay Soomaaliland goobistaageeda ay ku dhegan tahay sanadba sanad kasii dambeeyana ay sii taabo qaadayso. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 2000-aad ee ka soo wareegtay goonistaaga jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliland. waa 18kii May waxaan imi ka dhameynay, xafladii baa dhammaatay, waxa dhammaatay ilaa week baan u soo soconay hawsha inaan qabqaabino. waxaa la isugu yimid fakaaraha weyn ee magaalada Berbera, aad iyo aad baa laga soo qayb galay, waxay u dhammaatay si aad iyo aad u qiimo badan. maalintan taariikhday lahayd waa la muujiyey, waa laga sheekeeyey, aad iyo aad baa dadku muxuu ahaa u dhegaysan taariikhda. maanta waxaad moodaa jamhuuriyadda Soomaaliland inay cirka maraysay Ibnilaahil Kariim ay u hadhay oo keliya in la ictiraafo. ictiraaf waxa uu baa u haray, laakiin dowlad ahaan iyo nidaam ahaan iyo wax kastaba cirka ay martay. waxaan rajaynaynaa dadka muxuu ahaa Soomaaliyeed ee had iyo jeer ku hamiya Soomaaliland waxay ka mid tahay dowladda federaalka. taas waa arriyo dhammaatay, waa arriyo aan dib u soo noqonayn, waa arriyo aasantay. waxaan jecelahay dadka Soomaaliyeed inay qadariyaan go'aanka ay gaadhay jamhuuriyadda dadka reer Soomaaliland oo ay ku taageeraan, ku hambalyeeyaan maanta qiimaha badan ee maanta taagan. runtii muxuu ahaa, waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaha BOT oo si weyn uga qayb galay xafladan, aad iyo aadna u dadaalay, wax weynna muujiyey. idinka waxaan aad kale salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan muxuu ahaa ciidamada qaranka, mujaahidiinta, dadka u soo dagaalamay dalkan, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumarba meel kasta ay joogaan, yar iyo weyn, aad iyo aad baad ugu salaamantihiin.
marka hore marka labaad waxaan jeclaan ku mahadnaqayayo intii soo qabanqaabisay xafladan ee iska xil saartay iyo intii gacanta ka siisay iyo intii ka soo qayb gashayba aad baa umahadsantahay baraka allahu fiik. Munaasabadan waxay waa munaasabad farxadeed ciideed. Waxaan hambalyeynayaa qaranka Soomaalilan iyo dadka Soomaalilan meel kasta oo ay joogaan bal hambalyo hambalyo hambalyo. Waxaan xusayaa kuwii u hurin naftooda iyo diinkooda xornimada Soomaalilan intaan aninala joogin maanta ilaahay subxaanahu watacaala sakabalaya naxariisakana ka waraabayo intay nala socdana caafimaad iyo cumrideen barbarga ilaahay subxaanahu watacaala. Ujeedadeenu kale munaasabadani waa laba. Waxa weeye inaynu xusno maalintii weyn oo kor u qaadno sida waxa weeye inu fadhiyni doro caalam intiista kale halkay qadiyadu inaga tagantahay. Waxaan filayaa labadabaynu ku guulaysanay insha allah biidnillaahi kariim. Geesta kale dabaaldeg la mid ah kan bariga ka dhacay ayaa shacabweynaha magaalada Berbere iyo mas-uuliyiinta hay'adaha dawladdu ku sameeyeen badda iyagoo adeegsanaya gaadiidka badda. Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.